بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وحن كسو بحناي كلنا ان لقادنا مدحوينه جمهوريه فدرالك سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو كلن كاس او كسابسنا وربحين ان مدحوينه كسينيني ان هشيس مانتا ان كود احمري ايربودكا قناصه سومالييد يو قناصه ايتوبيان اه دوله ايتوبيا كسوده كاسو كسابسنا ان lagu qaado kalluunka Soomaaliya loogu dhoofiyo wadanka Itoobiya waxay ahayd fursad qaali ah runtii oo aan hore u soo marin ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan baa la keenay jiray, waxba lagu soo guray jiray, waxba laga ma qaadan jirin. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay runtii madaxweynaha aan uga warbixinay arintaas. Madaxweynuhu waa bogaadiyay, aad buu u soo dhaweeyay, wuxuuna nagu booriyay inaanu sii dardar gelinno hawsha aanu hayno. Waa mashruuc fiican oo horumar leh. waxaan rajaynaynaa dhowaan hadda kalluun baa la qaaday, waxyaabaha kale Soomaaliya u soo baxa oo ay ka mid tahay cusbada, oo ay ka mid tahay khudaarta oo mooska ugu horeeyo in iyagana sidaas oo kale la qaado. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.